wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa xariga ka jiray xarunta cilmi baarista iyo keydka agabka dhaqanka oo magaalada Muqdisho laga furay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusmareeb, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen madaxda maamulkaasi. Wararka caalamkana daawad waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee dalka South Africa oo maanta Isniin ah la wargeynayo maxkamad, kaasoo loo haysto eedeymo dhanka musuqmaasuqa. Dawdiyaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkii oo koobnaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan, anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaan idinla socosiin doonaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jaray xarunta cilmi baarista iyo keydka agabka hidaha iyo dhaqanka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa xaruntan uu maanta xariga ka jaray waxaa lagu ilaalin doonaa agabka astaamaha u ah hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha xarunta ama akademiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax. Maanta sidaad ogtihiin ama aragteen waxaa ka jirtay meesha xaflad, waxaa la furayay dhisme cusub oo loo dhisay ama loo dayactiray marka hore uu dhisnaaye xarunta cilmi baarista iyo dhaqanka la yiri. Dhismaha waxaa loogu talagalay in lagu ururiyo alaabta dhaqanka taariikhda ay ummaddu leedahay, marka lagu ururiyo kadibna la geeyo madxafka qaranka. Waxaa yeelay akademiyadu waad ogtihiino madxafka iyo maktabadda qaranka labadaba wada shaqayn dhow bay la leedahay. Maktabaddana waxay u ururisaa buugaagta, madxafkana waxay u ururisaa alaabta dhaqanka iyo hidaha. Marka waxa weeyaan aad baan maanta ugu faraxsan nahay ilaa 300 ilaa 400 oo shay oo dhaqana iyo taariikha iyo hidaha oo kala duwan ayaa meesha maanta aad ku aragteen lagu diyaariyey. Marka waxaan rajaynaynaa in ay maanta noo bilaabatay in la ururiyo agabkii ama alaabtii la dhigi lahaa madxafkeena qaranka oo si dhow loo furi doono runtii. Marka annagu akademiya ahaan muhiimaddan ay noo leedahay waxa weeyaan inaynu meelihii ama hawshii aan dhaqanka ka haynay inaan soo noolayno, qaar ka mid ah inaan soo noolayno ayaa muhiimad ay noo tahay. Marka aad iyo aad baad arrinta idinkuna waa ka soo qayb gashay ugu mahadsan tihiin, waana arrintu maanta intaasi ku saabsanayd. Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha akademiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waarane maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusmareeb xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasina waxa uu kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warkan Dhuusmareeb inoogu soo diray. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha ugaas nuure magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawaaw, runtii waxaa tahay haddee labadaba nabadoonnadoodiyaad nabadoonkii ka shaqaynahayay Galmudug iyo Hirshabeelle labadaba odagoodii ba meel tagahaya ayaa tahay adiga iyo waftigaaguba soo dhawaada. Runtii maalmahan halkan Galmudug waxaa jooga ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo howlo aada iyo aada u wanaagsan ka wada. Waxaana rajaynaynaa biidhnillaahi alkariim adiguna howlaha ra-iisul wasaaruhu wado iyo arrimahaas in aada aada iyo aada raalli noqon doonto. Annaguna runtii waxaan isku rajaynaynaa inaan ku gacan siino horumarka ra-iisul wasaaruhu uu ka wado maamul goboleedyada dhammaan. Maalmahana uu marti u ahaa Galmudug. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa uu sheegay inay u yimaadeen laba qodob oo kala ah in ay bogaadiyahna kana qayb qaataan howlaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka wado dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale soo afjarida colaadaha muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay qaybo ka mid a xuduudda ay leeyihiin gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Ujeeddada aan u nimid waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb inaan waxa waaye ta koowaad inaan dhiirigelinno
geedi socodka lagu dhisaayo galmudugta cusub galmudugtaasoo aan rajaynayno inay noqoto mid salka dhulka dhigta hirshabeelle galmudug kama maaranto xagga ugama maaranto xagga nololeed ugama maaranto xagga wax wada qabsi ugama maaranto marka annaga galmudug oo toostay waa hirshabeelle oo toostay waxaan rajaynaynaa geedi socodkaas socda galmudug cusub inay halkaas soo baxdo gaalkacyo ilaa guriceel hobiyo ilaa iyo mataqaanaa ballanballe intii u dhexaysa dadku ay isla wada jaan qaadaan dhulka cadowgu haysto la xoreeyo xarar dheer ilaa ceelbuur ilaa hiiraan lagu keeno galmudug cusub oo dadkeedu nabad iyo baraare iyo walaaltinimo annaguna maadaama aan darisnahay aan garab arrinta labaad runtii sida sheekh shaakir uu ka dhawaajiyey waxaa soo noqnoqday colaado runtii dad walaala oo hirshabeelle wada degan oo hiiraan wada degan dhex maray laakiin waxaan la inkiri karin talo fara badan oo nabadaynteeda iyo wax ka qabashadeeda qayb ka qaadan kartaahu inay ku nooshahay amay degan tahay ama ay ka taliso dowlad goboleedka galmudug sidaas daraaddeed inaan madaxda iyo odayada dhaqanka iyo intii wax ku biiri karta kala hadalno colaadahaas sidii loo soo afjari lahaa maxamed deeq cabdi maxamed warbaahinta qaranka shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijkaas xilqaana lagu dhisayo goobaha danta guud ee magaalada muqdisho sida uu inoogu waramay wariyeena cabdisaaq xaaji saleemaan barnaamijka isxilqaan ayaa qayb ka ah horumarada waaweyn ee dowladda soomaaliya ku tallaabsanayso waxaana muuqanaya guulaha ay gaadhay dowladda soomaaliya uu ka mid yahay dalkaaga isxilqaan ku dhiso madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada ayaa xilli hore oo saakaa soo gaadhay xarunta maktabadda qaranka oo laga hayo shaqo baaxad loo dib loogu dayactirayo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada soomaaliya oo isku duuban ayaa saf dheer u galay ciidda dhismaha iyagoo saaraya dabaqa saddexaad oo laga hayo shaqo dhismaha ay ka muuqato wadaniyo dhaba agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada soomaaliya cali gacal gaabo ayaa si weyn carabka ugu adkeeyey in lixdii wareega hore ee laga soo gudbay la soo qabtay shaqo wax ku ool marka loo eego bilowgii hore iyo halka ay maanta marinayaan shaqadan xirqaan isagoo sidoo kalena sheegay inay ka wasaarad ahaan ay si niyada uga soo qayb galaan oo lahay xirqaan dalkaaga ku dhiso wareeggii koowaad markaan bilaabayna tiyaatarka iyo maktabadda iyo madxafkaba markaan bilaabaynay sidii uu u yiilo bigjariski meeshaas yiilay qofkii arkaahu in uu maanta uu dareemaayo shaqada la qabtay waxaan rabnaa wasiir inaan u mahad celiso dhammaan madaxda qaranka oo lahay fikirkan isxilqaam iyo agaasimayaasha iyo idaacadda iyo telefishinka raadiyo muqdisho oo aad maaragtay shaqadan juhdi badan u geliyey maanta waa wareegeynii toddobaad shaqaalaha wasaaradda qaybta gaadiidka waaye qaybta kale ee hay-adda duulistu ayagana markoodii isoo gelayaan laba maraan kala galnaa runtii annaga waxaan isleennahay sanadkan kaalinta koowaad helaysiina aan ugu jirto geesta kale wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad omar ayaa hoosta ka xariiqay in haddii laysu tashado wax weyn la qaban karo dalkuna uu ku tallaabsan karo horumar weyn haddii laysku tashto wax badan la qaban karo innaga wasaarad ahaan qaybta gaadiidka hadda way joogaan qaybta duulista rayidkana way kasoo qayb gelayaan haddii ilaahay ka raali noqdo mar kastana diyaar ayaanahay runtii waana ku faraxsannahay isbeddelkana maalinba maalinta ka dambeysa waan aragnaa wabillahi towfiq cabdirasaaq xaaji saleemaan warbaahinta qaranka magaalada muqdisho wararkaasi daawadayaal telefishin qaranka soomaaliyeed ayaad kala socotaan ee wararka soomaaliyeed ka baxsan caalamka haddii aan fiirinan madaxweynihii hore ee dalka south africa jacob zuma ayaa maanta oo isniina waxaa la horgeeyey maxkamad asigoo loo haysto eedeymo dhanka musuqa la xiriira dhegeysiga maxkamadda ayaa telefishinka si toosa looga daawan doonaa waxaana la horkeenaya markhaatiyaal ku maraq fura mer zuma oo sameeyey ku takrifal maaliyadeed muddadii 9 sano ahayd xukunka dalka south africa uu hayay eedeynta ugu weyn ee loo haysto zuma
ayaa malaayiin doolar inuu ku qarshgaray guri uu leeyahay uu ku dayactiray, taasi oo fadxadda maaliyadda ka dhalatayna xilkiisa uu ku waayay hoggaanka xisbiga ANC ee bishii February sanadkii 2018. Waxaana maxkamaddu ay sidoo kale soo ogtay dembiyo kale. Qarannada Zuma ayaa gebi ahaanba diiday eedeymaha loo haysto, waxayna ku doodeen inay dhibana siyaasadeed uu u yahay oo uu loo xanibay dembi uusan lahayn. Dhowr mar oo hore ayaa maxkamadda la geeyey Mr. Zuma, balse weli lama xukumin wax dembi aana laguma helin. Inkastoo maanta xeerlaalinta ay ku soo oogayaan ay sheegeen inay hayaan cadeymo ku filan musuqmaasuqa Mr. Zuma loo haysto. Wararkii labada duhurnimo saacadda geeska Afrika Telefishin qaranka Soomaaliyeed aad kala socoteen. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya warka kan xiga, intaan kulmi doono salaamaad.